فوق حالة دابور مستقبل ورباهن وحدستا. san ku soo dhawaada warka habeen mustaqbal qodobada aad ku dhigaysan doontaan waxa ka mid noqon doona Saudiiga oo sheegay in maalinta bari uu yahay Ramadaan lana dhameystirayo 30ka bisha Ramadaan Faransiiska Madeira oo sheegay in Ahmed Madobe uu heshiis la gaaray mucaaradka ka soo jeeda beeshiisa xiisad ka dhalatay mooshin laga gudbiyay madaxweyne Mustafa Cagdar iyo xasaanad laga qaaday xildhibaano oo magaalada Jigjiga ka taagan waxay ahaayeen xildhibaano fadhigii kalfadhigana anshax darro badan ka geystay markii ay bixeen xafiiskii weerar ku qaaday shaqaalihiisii dhibaateeyay shaqaalahan xasaanad lahayn oo shaqaalada dawladeed dib u geystay marka xasaanad dib laga qaaday 12 xubnood oo ahaayeen oo baarlamaanka ka tirsan hadda koob amirka qadar sheekh tamim oo xiriir dhanka taleefoonka la sameeyay madaxda dalal Soomaaliya ay ka mid tahay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guud laabe oo sheegay in xaalad nolol xumadii ugu darneed ay ka jirto deegaanada qaar ee maamulkaasi Ciidul Fidriga sanadkan 2020ka maxay kaga duwan tahay sanadihii hore waa warbixin warkaad ku dhigaysan doontaan wararka Soomaalida ka baxsanna waxaad maqli doontaan nin aqalka caadka la soo shaqeeyay 12 madaxweyne oo Mareykanka ugu dhintay corona Master Hox side maxaa cusub adeega dambaal ee Hormuud Telecom oo muxuu ahaa waa fariintida ku fududeynaya in aad fariintaadi oo cod ah aad dirto gartay macaamil kasta oo Hormuud sita uu dirsan karaa fariinta waana loo soo diri karaa oo sidaan u dirsan karaa garaac 133 kadibna raaci lambarka aad u direysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya lix hal hadii aad degaysanaysana garaac 134 dambaal waa fududeeyaha fariin codeedka Habeen wanaagsan ismaqal wanaagsan dhageystayaal waa 22ka bisha shanaad May 2020ka qodobadii aad maqasheen iyagoo faahfaahsan ku soo dhawaada Dowladda Saudi Arabia ayaa sheegtay in maalinta bari uu yahay Ramadaan lana dhameystirayo 30ka bisha Ramadaan dowlado badan oo kuwa Islaamka ah ayaa si rasmi u xaqiijiyay in maalinta bari la dhameystiri doono 30ka bisha Ramadaan dowladda Saudi Arabia ayaa sheegtay in baadi goob badan kadib la waayay bisha sidaas darteedna maalinta xadda ay noqon doonto maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga sidoo kale wadamada Qatar, Turkiga, Malaysia iyo Indonesia oo dhamaantood muslimiin ah ayaa sheegay in iyana maalinta xadda ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga dhanka kale wasiirka awqaafti arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in ay ku raaceen dowladaha qaliidka waxa uu dhanka kale sheegay in maalinta axada ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga Francisco Madeira ayaa sheegay in Ahmed Madobe uu heshiis la gaaray mucaaradka ka soo jeeda beeshiisa danjiraha waxa uu sheegay in hoggaamiyaha Jubaland Ahmed Madobe uu kaliya heshiis la gaaray mucaaradka ka soo jeeda beeshiisa hase yeeshee loo baahan yahay in dhammaan beelaha deegaanada Jubaland uu xal la gaaro Maxamed Aweys Cali ayaa warkaas faahfaahinaya danjiraha midowga Afrika ee Soomaaliya ambassador Francisco Madeira oo kamid ah madaxdii hadalada ka jeediyay kulankii golaha amniga ee qaramada midoobay ee lagu hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday arrimo ay kamid yihiin xaaladda siyaasadeed ee maamulka Jubaland danjiraha waxa uu sheegay in hoggaamiyaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe uu kaliya heshiis la gaaray mucaaradka ka soo jeeda beeshiisa hayeeshe loo baahan yahay in dhammaan beelaha dega deegaanada Jubaland uu xal la gaaro danjiraha midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira waxa uu sheegay inuu xaqiijinayo in wali loo baahan yahay in la sii cambaqaado dib u heshiisiin dhab ah oo dhammaan deegaanada Jubaland ka hirgasha lana qanciyo dhammaan xubnaha mucaaradka 23 bishan Abriil ee sanadkan ayaa waxa magaalada
نيروبي ee dalka Kenya heshiis ku kala saxiiday hoggaamiyasha Jubaland Ahmed Madobe iyo xubnihii isbeddel doonka Jubaland ee diidanada doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo waxaana soo dhaweeyay heshiiskaas beesha caalamka oo maasanta Maxamed xiisad kale la tay mooshil laga gudbiyay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa xasanadii lagu qaaday xilibaan oo magaalada Jigjiga ka taagan xilibaanada xasanada laga qaaday ayaa waxa ay sheegeen in mooshin ay ka keeneen Mustafa Cagjar madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida sidaas darteedna ay qasabtay in xasanada laga qaado Bashiir Maxmuud Yuusuf ayaa warkaas faahfaahinaya magaalada Jigjiga xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay mooshin laga gudbiyay Mustafa Maxamed Cagjar madaxweynaha dowlad deegaankaas iyo xilibaanada qaar kood oo xasanadii laga qaaday ciidamo badan ayaa la dhigay wadooyinka muhiimka ah ee Jigjiga si ay u hargeliyaan ama u hortagaan xilibaano ka caraysan jirdil ay u geysteen ciidanka amniga dowlad deegaanka Cabdiraxmaan Xuraage oo ka mid ah xilibaanada xasanada laga qaaday oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dacwada la tiigsan doonaan madaxda dowlad deegaanka oo hoggaaminaya Mustafa Cagjar dowladda dhexe ee Itoobiya ayuu sheegay in ay dacwadaasi la wadaagi doonaan wasiirka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Cali Badal ayaa difaacay go'aanka xasanada lagu qaaday 12kan xilibaan oo uu ku tilmaamay inay sameeyeen falal dambi ah oo dowlad deegaanka ka dhanka ah Fardoose Maxamed gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka aanu ku simaa gudoomiyaha waxay dhankeeda sheegtay in talaabada xasanada lagu qaaday 12kan xilibaan in lagu hortagayo dhibaatooyin ay sheegtay in xarunta baarlamaanka iyo banaanka ba ay ugu geysteen shaqaalaha dowladeed oo aan xasanad lahayn kooxa waa baabuleysan inay damcaan inay carqaladeeyaan kalfadhiga oo ay isdhabar taabtaan iyagoo si abaabulan oo kooxaysiya markiiba isagoon kalfadhigu furminba oona la ajendana la ansixinin inay ka kacaan shirka buuq kiciyaan dhaqan xumo aan looga baahnayn golahan haybadiisa iyo sharaftiisa ay ku kacaan taasi waxay kaliftay in golahani maadaama yahay golaha sharci dejinta uuna yahay golaha ku dhaqma sharci iyo shuruuc inay ku dhaqmaan xeer nidaamyadkoodii kuna qaadaan wixii talaabo qaada marka waxa la isla gartay golahani inuu maanta codkii iyo xasanadii xubnahaas aan shaxdarrada ku sameeyo golahan haybadiisa wixii aanu qalmin ku sameeyay in xasanada lagala noqdo xubnaha soo dhan 12 xubnood waxaanu kula dardaarmaynaa xildhibaanada iyo golahan in haybadiisa mar walba in la ilaaliyo ay muqaddas tahay xildhibaanada maanta aanu xasanada kala noqonayna waxay ahaayeen xildhibaano fadhigii kalfadhigana anshax darro badan ka geystay markii ay bixeen xafiiskii weerar ku qaaday shaqaalihiisii dhibaateeyay shaqaalahan xasanad lahayn oo shaqaalad dawladeed dib u geystay warbixinta aan xukuumadu ay soo jeedinaysay lixdi bilood oo maartay si dheer loo falanqeeyay isla markaana su'aalo badan laga weydiiyay gudeeyay daba galayay ka qayb galayay maartay soo kormeeray mashruucyada heer deegaan ee degmooyinka gobolada oo baxayna ay su'aalo badan oo maartay ku saabsan heerka mashruucyada tayadooda iyo utilization ga budgetka heerka la isticmaalo budgetka su'aalo badan ba weydiiyeen si wa maartay balaaran oo faahfaahsan waxa uu jawaabay xubnihii kabinetka mesh fadhiyay iyo maartay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo si guud ahaa maartay ajendayaal waqti badan qaatay oo aad looga dooday waxa kale oo maartay xusuus mudan iyadana inuu maanta jiray shirki maartay baarlamaanka ay jireen xubno isku dayay inay maartay sameeyaan wuxuu qalalaasa baarlamaanka dhexdiisa isla markaana maartay doodo maartay ka baxsan ajendaha iyo maartay waxaaba anshaxa baarlamaanka iyo isugu gudba dawladda midkaan oo leen meesha ka soo sheegay xubnaha markii u dambeeyay waxa laga qaaday talaabo maartay ay soo jeediyeen xubnaha gudiga garsoorka maartay baarlamaanka ay soo jeediyeen in aan shaxaan talaabo looga qaado marka xasanad dib laga qaaday 12 xubnood way ahaayeen oo baarlamaanka ka tirsan hadda kor aad badan ma sintin xilibaanada xasanada laga qaaday waxay ka hor yimaadeen go'aankaasi waxana magacyadooda kala yihiin maxamed axmed leeyle axmed aadan axmed abdulwali axmed faarax Mahad Xasan Maxamed, Shaafi Cashiir, Nadiir Yuusuf Aadan, Cabdirisaaq Cabdullaahi Beli, Yuusuf Cilmi Isaaq, Axmed Xasan Nuur, Yuusuf Axmed Xirsi, Nimcaan Cabdullaahi Xamare iyo Cabdiraxmaan Curaagje. Amirka Qadar Sheikh Tamim ayaa xiriir dhanka telefoonka waxa uu la sameeyay madaxa dalalka Soomaaliya ay ka mid tahay
madaxda dalalka carabta ayaa bilaabay in ay isku sii bogaadiyaan munaasabadda ciidul fidriga, waxayna ay isku rajeeyeen in uu alle u aqbalo acmaasha bisha barakeysan ee ramadaan oo maanta la soomay 29. Amiirka Qatar Sheikh Tamim bin Xaamid Al-Thani ayaa xiriir dhanka telefoonka la sameeyey madaxda wadamada Urdun, Falastiin, Soomaaliya, Ciraaq, Tunisia iyo Algeria si uu ula wadaago hambalyada ciidda oo maalinta Axada ah. Sheikh Tamim ayaa mid mid ula hadlay madaxdan, waxa ugu horeen ula hadlay boqorka Urdun Cabdalla Al-Thani bin Xuseyn, waxaa sidoo kale u wacay madaxweynaha Ciraaq Dr. برهام صالح مدحناها تونيزيا قيس عيد مدحناها صوماليا محمد عبد الله فرماجو مدحناها الجيريا عبد المجيد تابون مدحناها فلسطين محمود عباس أبو مازن قدر وحي حرير وناكسن الله يدهي دمان دول دهن وحاتني أي كنتي إن أو أمير شيخ تميم ولهاد لو إسلامر كان اللقب صدفر حد مناسبة عيد الفطر جوا حد كوبيجن إن ودمان حرير في عنو كلا دحيو شيخ تميم علاقات وناكسن كلام دحيو دول دهها وقتهم كوين عربتها سيدة سعودية إمارات كمصر بحرين ليبيا مروكو يكوكرة وأنا دلالك قدومي دول ديس يكوي تاجر قانكي kasoo yeeray Saudi Arabia ee xiriirkii lagu jiray dalka Qatar. Madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guud Laawe ayaa sheegay in xaalad nolol xumadii ugu darneed ay ka jirto deegaanada qaar ee maamulkaasi. Cali Guud Laawe Xuseen waxa uu sheegay in deegaanada Mahaday iyo deegaanada hoostaga ay tahay meelaha ugu daran ee uu wabiga ku fatahay, isla markaana dhul beereedyo fara badan oo baabiyay dadkii deganaana ay aadeen deegaanada kale oo ay barakaceen. Zamzam Maxamed Cali ayaa warkaas faafaynaysa. Maamulka Hirshabelle ayaa warka soo saaray xaaladaha ka dhashay fatahaadda uu sameeyay wabiga Shabelle iyo dadka ka barakacay deegaanadii ay deganaayeen, isla markaana ku dhibaateysan deegaano kale. Madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guud Laawe Xuseen ayaa sheegay in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe uu fatahaad ka sameeyay wabiga Shabelle, isla markaana dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen deegaanadaasi. Waxa uu sheegay madaxweyne ku xigeenka Hirshabelle in degmada Mahadaa iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada ku teesan ay tahay meelaha ugu daran ee wabiga uu ku fatahay, isla markaana dhul beereed fara badan uu baabi'iyay dadkii deegaanadaasi deganaana haatan ay ku dhibaateysiin deegaano kale oo ay u barakaceen. Shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo dadkaasi caawin karta ayuu ugu baaqay in gurmo degdeg ah ay la gaaraan dadka ka barakacay degmada Maxdaay iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wixii badarahay waa baabeen, dadku noloshooduna waxay ku tiirsaneeday wabigan labadiisa dhinac. Inta uu ka maro Hirshabelle wabiga Shabeelle, ummadda ku nool wabiga labadiisa dhinac noloshooda waxay ku tiirsaneed tacabka beeraha. Sidaad wada ognahayba, fasalkii horena biyaasidan u qaaday, fasalkaana biyaasidan u baabashay, oo hadday badarka ay tacbeen sidaan uu ku baabayo biyihii haddana mar labaad qaaday. Waxaad u jeediin waa sisinti waa abaalan tahay, biyihii yaa qaaday, galeydiido habuuqahu sidoo kalentood iyo galay wada biyihii daadka qaadiyey. Xaqiiqdii nolosha meeshaan ka jirto waxaan dhihi karnaa nolol bini aadan mid ugu adkeed ayaa ka jirto. Waa wax Ilaahay keenay oo waa musiibo rabaaniya, mana ahan meel buuq kaliya la xiri kara ama meel wabi ka jabsada la xiri kara ma ahane. Wabiga dhammaantiisa sida weel buuxsama uu labada dhinac u daatay. Ilaahay ayaan leenahay ummadan gargaar degdeg ah u keenaan leenahay. Waxaan rabnaa xaaladdu meeshay hadda taagan tahay waa xaalad aad u adag. Dadka noloshooda ay ku tiirsaneed tacabka ee aan xoolaha lahayn, xaqiiqda waxaa ka imaan karto dhibaato bini aadanimadii weynada ka imaan karto haddii fasalka horena ka baabaay. Fasalkaana hadday tacbadeen markay nolosha ay ka sugaayeen raashinkii iyo maaragtay hadday sisinta hadday galay tahayba ay waxu bilaawdeen daadka haddana qaaday, xaqiiqdii waxaa ka jirto dhibaato inteeda la'eg. Waxaan leenahay cid kasta ee gacan ka geysan karta ka geysato. Ummadan iidoo soo qaada ayaa dhibaato intaan la'eg haysa. Waxaan leenahay cid gacan ka geysan karta ka geysato, annaguna hadii ilaahay raali ka noqdo waa la fududeyn doonaa cid kasta wax keento. Deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxaa fatahaad ka sameeyay wabiga Shabelle. Arrintaas ayaana sababtay barakac boqolaal qoysas ah, kuwaas oo haatan xaalad nolol xumo ay ku haysato deegaanadii ay u barakaceen.
أما سنتي زمزم عيد الفطر أما صنفر وكود بيش الشوال وأهتن تبناد بلا هجرية دا وحان الراديا هوين كسغال وسغال وطناد رمضان كا أو هدي الأركسون كالفرو هدي لوينا بيش اللقرشي صدون كا balse iyadoo aan la baadigoobin habeenka xigta tagbiirta lagu dhawaaqo oo kooda salaada ciidda loo istaago sanadihii la soo dhaafay jeergarowga ciidda waxa ay ka socotay suuqyada oo lagu wiiyo dharka iyo agabyada caruurta ay ku dhilaan maalintaasi waxyaabaha macmacaanka ayaa aad loo isticmaalaa magaalooyinka inta badan jidadka lagu xiro nalal iyo boorar muujinaya in maalin ciid la joogo goobaha dalxiiska oo la isugu diyaarin jiray iyo ehelada oo isu imaada xilliyadan oo kale waxaa badnaa isu socodka dadka oo ma jirin feejignaan laga muujinayo cudurka hadda jira ee COVID-19 caruurta oo ah udubdhaxaadka farxadda iyo damaashaadka ciidda ayaa kol hore laga fasaxay goobaha waxbarashada waxaana adag in ehelkoodu xitaa ay u tagaan cabsi laga muujinayo faafitaanka xanuunkan oo si fudud la isugu gudbin karo sanadkan waxa ay ciidda ku soo beegantay iyadoo aan la keenin dharkii ciidda badnaa sabab la xiriirta xanimada dalalka kala duwan ee caalamka balse shirkadaha qaar ayaa keenay dhar kooban halka dadka qaar laga iibiyey dharkii hore u yilay suuqyada sida ganacsatada dharka mustaqbal ay u sheegeen goobaha macmacaanka lagu sameeyo oo dalabkooda bilowdo bartamaha bisha ramadaan sanadkan waxaa yaraa dadka geysanaya waxyaabaha laga sameeyo sabab dhaqaale xumo iyo isu socodka habeenkii oo joogsaday maadaama bandooga 8 fiidnimo bilaabanayo dowladda ay soo rogtay salaada ciidda oo lagu tukado masaajidda waaweyn ee caasimadda goobaha fagaaraha iyo barxadaha wasaaradaha caafimaadka iyo qaafti arrimaha diinta xukuumadda waxay sheegeen in aan goobahaasi lagu tukanin maadaama laga fogaanayo kulanka bulshada halkani waa mustaqbal radio 89.7 FM dhammaan wararkeena waxay leeyihiin muuqaal maqal iyo qoraal dhegaysa wararkeena 7:00 subax waliba 2:00 galab waliba iyo 7:00 habeen waliba wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo kaliya inaad nagala socoto mustaqbal radio 89.7 FM ama aad booqato mustaqbal radio.net haddii kale ka daawo muuqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia wararka Soomaalida ka baxsan haddana eegno Wilson Germany ninkii aqalka caad kala soo shaqeeyay 12 madaxweyne oo Mareykan ayaa u dhintay viruska corona nin hore adeego u ahaan jiray aqalka cad ee laga arimiyo dalka Mareykanka lana soo shaqeeyay 12 madaxweyne ayaa soo maray waddankaasi 10kii sano ee uu halkaasii joogay waxa uu la soo shaqeeyay madax kala duwan ninkan ayaa waxa uu ku geeriyooday da'da 19 sano jir waxana uu geeriyay waxa uu geeriyooday viruska corona Jack Kennedy oo horey u soo noqday ama horey waxay u soo noqotay marwada koowaad Ameerikanka ayaa waxa ay ka naxday geerida ninka ku timid haweenidaasi oo ahayd xaaska madaxweynaha xilligaasi xilka hayay ee John Kennedy ayaa dalacsiisay ninkan waxaana ay ka dhigtay nin aqalka cad aad hadda loo qiimeeyo madaxweynayaashii Mareykanka guud ahaantooda inta badan soo maray uu la soo shaqeeyay waxaana ay ka dhigtay ninka aqalka cadda amarkiisa inta badan uu ka shaqeynayay ugu dambeyn waxa uu u geeriyooday viruska corona sida ay sheegeen warbaahinta Mareykanka ka soo baxday sida Fox 5 tobanaan sano kadib Mr. Germian waxa uu ahaa nin hadda aqalka laga xishmeeyo laakiin isla maanta waxaa loo dhigay baroordiiq arrinka ay hadda ugu baroordiiqayaan dadkii waqtiga badan ka soo shaqeeyay aqalka cad Mareykanka warkii habeenimo mustaqbal saaxiib yaal waa inaga intaa